ardaya oo hadeertan mariyas dugsiga sare aydhikaarkan waa aidhikaarkii ugu soo baxay dugsiga dhexe uu ku ku farhiistay imtixaanka dooliga ee shahaadiga ee duiga dugsiga hoose inaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun qabuuraha iga dambeeya waxaa lagu aasay wiil dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray xasan kaafi maxamed cabdi cawaale oo afary toban jir ahaa kasi oo la sheegay in lala dilay habeennimadii arbacada ahayd khamiisna ay soo gelaysay saaxiibkiisa oo lagu magacaabayey muxudiin siid cali maxamed oo isna da-diisa lagu sheegay lixitoban jir labadan wiil ee saaxiibada ahaa ayaa waxaa lagu dilay gudaha degmada dharkenley ee gobolka banaadir weliba iskugoob gaar ahaan goob ay ku cabeenayeen meel aan ka fogeen xaafadda forillow ehelada marxuum xasan ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda si gardaro ah loo dilay islamarkaana booliiska soomaaliya uu marin habaabiyey waxaana ay sheegeen in hadal ka soo yaray afayeenka booliiska soomaaliyeed ee ahaa in dhallinyaradaasi ay ahaayeen burcad dhacday moobeyl islamarkaana howlgal ku dhintay gaar ahaan howlgal israseen ahaa ay tahay waxba kama jiraan waxaana ay codsadeen in wiilasooda ama wiilkooda ay u helaan cadaalad anise maxamed cabdi waxay la dhalatay xasan kaafi waxaayla dareen hadashay dilka loo geystay allah u naxariistee wiilkii la dhashay waa cunug ardaya oo adartan mariyas dugsiga are adikaarkan waa dhikaarkii uga soo baxay dugsiga dhexe uu ku fariistay imtixaanka dooliga ee shahaadiga ee dugsiga hoose waaa u baahannahay adaalad laba wiiloo dhalliyar aha ahaayeen waa laba yar yara hadda soo baxaya ilmaha afar toban jirka shan toban jirkaa waaa lagu dilaysi xaqdaraa waaa loo dilay si arxandaaa waaa u baahannaha adaalad aaawaaa lagu dilay goob u kasoo doontay casho waxaa si arxandara oo kas iyo maaga u dilay askari ka tirsan ciidanka dowlada soomaaliyeed dowlada soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo si wada jiraa uga codsanana faamilkeka aaan aniga waaa gabar la dhalatay curudka aabiisana waxaa ubaaa adaaa waa odsa adaaa waxay ku tilmaam fayeenka boliska soomalia wuxuu ku dhahay waa nin tuuga wor cunug afar yo toban jir muxuu dhici karaa

كي ورالك يدير أنا تير كلي سو أنا كوكوستا نسيو سنين دنا يرا أودن كوسا بعي أو أها كي ودن كان أنا كي ودن كان بري بدل لا كي دل ودن كان حريق هاي أو معالا دا قريقة وقادر لا هاي أكيد بوجي يقلن كوقادر لا هاي أودن كان حقي تصارع لا لا قواريتك وعوبا هنا داعد وعنوبا لنا عدالة وعنوبا هنا نكي ورالك يدير أنت تير aabaha dhale xasan kaafi oo lagu magacaabo maxamed cabdi cawaaleh ayaa isna waxa uu ka hadlayaa dilka loo geystay wiilkiisa isaga oo dalbanaya cadaaladda wiilkeyga waxu ku dhintay xaafadda oo deganaay wuxuu u soo doontay laamiga casho muddadii labada saac aheed halkaasaa iyagoo asagaay dhalliyar kale ku cashaynayaanoo fadhiyaanbaa loogu yimid halkaasaa lagu dilay wiilkeyga waxaa dilay

waxaa dilay ciidanka booliiska soomaaliyeed amnigiisa haya asaga ilaali lahay iyagiibaa dilay waka jawaabo afayeenka booliiska soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay inay yihiin burcad o ku dhintay israsaasayn ma ku dhiman burcad ma ahayn iyagoo meel fadhiyaa logu yimid ma hubeysnen hub ma sidan qore ma sidan toorey ma sidan wax dhicimayn sidaasaa madaxa looga toogtay sidaadaraadeed waxaanu baahannahawaaraba codsi dheer u diro oo cod dheer kula hadlo taliyaha booliiska ciidamada qaranka saraakiisha madaxweynaha rassal wasaaraha maxkamadda sharafta leh waxaan codsanaynaa haddaan nahay qoyska oo ka dhintay xasan maxamed cabdi inaan adaalad helno inaan cadaalad helno kiiskanaga inaan laaan naan la a inaan laduur laalin liban xasan maxamed waxaa xasan kaafi ay wada dhiganayeen fasalka labaad ee dugsiga sare m in muddo ah ay wax isla barinayeen waxaana uu ka hadlayaa intii uu ka yiqiinay isagaoo sheegay inuu haa wiil aad u firfircoon isla markaana dabeecad wanaagsan aysanna ka suurta gelin waxyaabaha lagu eedeeyey xasan maxamed cabdi wuxuu ahaa wiil saaxiibkii marna walaalkei o isu fasalahen gacanka xaqtarinaana dishe arbacadiina iskoolka markaa dhameenno oo baxa haweenka dhimshiislsooseega gacanka xaqtarinadisheilna naxriisto anaan isu fasalahan anaanamarqaata inuu arday aha usan tuugahan

إن سكر درة لو دليل سمر كان أي دليل عند مكة سنبوليس كصوماليا زكريا أحمد موسى تي في كشبل لا مقدشو